yellow, blue, red, yellow, blue, red, yellow. kooxda kubadda cagta horseed ayaa saaka tababarkii ugu dambeysay waxay ku sameysay garoonka jaamacadaha ee degmadahoodan ee gobolka banaadir iyadoo isugu diyaarinaysa tartanka CAF Confederation Cup oo sanadkan ay ka qayb galayso. wiilasha cabiir maalin horseed dhammaan tababarka xaadir ayay u ahaayeen iyagoona maanta ka ama bixi doona magaalada muqdisho waxayna ku sii jiraan dalka ethoobiya waxayna halkaasi transfer ayay ku sii ahaan doonaan kadib ayay ugu sii gudbi doonaan dalka tanzania iyagoo ay la balansan yihiin kooxda kubadda cagta azam f c tartanka CAF Confederation Cup. horseed waxaa sanadkani kasoo muuqan doona wajiyo cusub, waxaana ka mid ah amar sidcali shakuunta oo dekadaha, idris amiin oo dekadaha, ayman oo kooxda kubadda cagta midnimo, cabdiraxmaan oo kooxda kubadda cagta elman, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo cabaas amiin oo dekadaha dhammaan safarka ayay ku weeli doonaan kooxda cabiye maalin horseed. horseed oo sanadkan ku guuleystay horyaalka soomaaliya premier league sanada 2021 ayaana diyaargarowga ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey ku waday garoonka jaamacadaha ee degmada hodan. macallinka hogaamin ee kooxda horseed cabdixamiid ayaa inoogu warbixiyey diyaar garoobiga u galeen ciyaartooyda sanadkan kasoo muuqan doona kooxda horseed iyo rajaday ka leeyihiin koobka confederation cup. bismillah gool fama wal waa dhowahay diyaar garoogeena alxamdulillah meel fiican noo marayaa wajib ugu dambeeyey diyaar garoogan ku jirnaa isbuuci ugu dambeeyey maantay oo tababarkii ugu dambeeyey aan inta ku tababaranayna safarka intaan aadin hadduu ilaah yiraahdo xagga markaa tagna dhowr maalinoo tababara galayna intaan ciyaarta la dheelin marka alxamdulilah kolaytabo aada aan ugu faraxsannahay kooxda tababarkii ay sameysay inta joogtay ciyaartana diyaar garowgeedana meel fiican noo maraya waxaa isbuuc saddexaad hadda noo socdo oo hadda aan soo gabagabaynayno marka saddex isbuuc iyo adiga dhowr maalmood insha allah marka ciyaarta la gaaro runtii saddexda isbuucna waxyaaba badan pre-season training oo kalaan u sameynay oo hoosaan kasoo dhisnay kooxda waqti badan waxaa hela jaanis fiican oo aan ku dhisno qaab ciyaareedkeena kusii hormarino inta naga dhinneed aan sii dhammaystirno oo aan ciyaartan isku diyaarino gaar ahaan azam aan iskugu diyaarino ciyaartooyda hadda xaleysan oo dhan waxaa waaye tababarka ku jiro kulli waa wada baxayaan haduu ilaah yiraahdo ciyaartooy amaah noogu imaatay oo insha allah safarkaan raaci doonta jirto oo kooxaha kala duwan horyaalka nooga imaaday sidii captain cabaas iyo anwar idris oo nooga imaaday dekada iyo cabdiraxmaan oo nooga imaaday elman kullina waxay ka tirsan yihiin kooxda safarka u bixi doonta haduu ilaah yiraahdo. sidoo kale kabtanka kooxda horseed ibraahim rasta ayaa gool fm la hadlay isagoo ka warbixiyey diyaar garoobkii rajada ay ka leeyihiin tartanka ay ka qayb galayaan CAF Confederation Cup. waa ku dhowahay waraan gool fm tv run ahaantii diyaar garoowga aan u galnay waa diyaar garoow aad iyo aad u xoogan waxaan rajaynaynaa sida aan u socono oo iyo hadafka aan leenahaba waxaan rajaynaynaa inaan kamira dhalino oo guulo muhiim aan keenno. run ahaantii markii ugu horreysa guul horyaalka aan qaadna way tahay oo afartan iyo kow sano kadib haddana sidoo kale safarka aan u socono 84 waxa ugu dambeysay qualifier soomaaliya tiim usoo baxo horseeda ugu dambeysay waxaan rajaynaa magacii horena kan togada inaan soo celino oo safarkan aan ku dabaqno insha allah. run ahaantii tababarka hadda aan wadno waxaan wadnaa muddo oo bili abafa waxaan u shaqeynay si xoogan waxaan rajaynaynaa tababarkii muddada aan soo wadnay inaan ka farxina dhammaan soomaali weyn meel walba ay joogaan. run ahaantii rajadeena aad iyo aad u sareysaa waxaan mar walba ku hamiyaa inaan mar un magaca horseed aan meesha ugu sareysa aan geenno. midda kale taageerayaasha horseed waxaan leenahay mar walba sidaa noo garab taagantiin waad kaaga mahadcelinayna anagana waxaan jecelnahay inaan si mar un ka farxina. sidoo kale dhanka kalena ciyaaryahan farhan xidig oo ah ciyaaryahanka ugu goolasha badan sanadii dhammaatay 2021 horyaalka ayaa dhankiisa ka hadlay dareenkiisa ku aadan rajada ay ka qabaan iyo diyaar garoobiga u galeen kulanka weyn ee la ciyaari doonaan kooxda azam f c ee ka dhisan dalka tanzania. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa ku dhowa gool fm saaxiibkeenaani walaa dare waxawaa diyaar garoogeen aad iyo aad u sarreeya waxa macalinka aan ugu shubeen insha allah waxaa rajeynaynaa insha allah inaan ka mira dhali doono wallaahi ilaa iyo waxaa la waday horyaalkii ilaa hadda wax oo fasaxa nasiina ma la gelin waxaan u diyaar garoobeynay kulanka oo nagu soo wajahan koob confederation cupka ee tanzania azam aan la cayaarayno waxaan rajeynaynaa insha allah inaan ka mira dhali doono wallaahi rajadeena aad iyo aad u sarreysa kubaddeenana wax badanaa iska bedelay waxaan rajeynaynaa insha allah sidii inta nalooga barta guri nalooga barta inaan halkaas aan la tegi doono insha allah. waxaa leh taageerayaasha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan magaca soomaaliyeed dhammaan wuuna wada xambaarsanyay waxaan rajeynaynaa meel walba ay joogaan inaysa horseed keliya ay fiiriyaan magaca soomaaliyeed ay fiiriyaan iyo
أنا كان عن كفر حدون مرول بين شاء الله هذه كانوا حالنا قرب كنا تجنا هذا هذا كفر حنا إن شاء الله سفر كان كحضر سيد وحيكون جاهين دلك تنزانيا يقول عيار دونا نادي عزام إبسي يكرس دلك تنزانيا سبات كحضر كبدع عكتر سيد أي ساكو حي توبرك قدمي سكو سمي سجران كوين جامع لها ومدوين قدمي كحر إسرائيل أتفتح عبد الرشيد أبو كرناني قول إفهم جران كجامع لها دقمة هذا